soo qaadanaynaa gabayaa Soomaali inta sixihiisa wax ka taqaanay ay u qirsan tahay inuu raca holo geli karo. waa saraan carabi oo lagu malawan yahay 1940 bartamahooda inuu xisaabtay. wuxuu ahaa badmareen maraakiibta ka xoogsada dalka dibadiisana muddo dheer ku noolaa. taasina waxay u suuro gelisay inuu barto afaf shisheeye oo carabiga iyo hindigu ay ka mid yihiin. badmareen ha ahaadee haddana markaa ka hor iyo kadibba wuxuu saraan ahaa nin miyigana in door ku noolaa kana qayb qaatay wax alla wixii hiddo ahaa oo raacatadii Soomaalidu ay ku dhaqmi jirtay. rag badan ayay isu gabiyeen waana ninkii tiriyey tixdii mayn la baxday oo lagu tiriyo gabayada diradiraha ee Soomaalidu taqaan kuwa ugu ba'an uguna tayada sarreeya. dagaalkii markuu gaboobay ayuu go'aansaday inuu eebbe u toobad celiyo. wuxuu dib u milicsaday dabadeedna aqoonsaday wixii uu dambi soo galay. mar kaliya ayaa waxaa hortiisa looga muujiyey dantaamoodigii uu ku soo raagay iyo wacdaraha aakhiro kaga horreeya ee culimmadu ay isaga oo kale ugu dardaar welisay. wuxuu xusuustaa maalinta la isu soo saari doono ee aadanaha mid waliba warqadda xisaabtiisa uu daalacan doono, maalinta uu muslimku gaalada ku wiirsan doono ee labada wado la kala qaadsiin doono. wuxuu ka welwelay maalintaa la yaab kale ee uusan hubin dhinaca uu eebba ku beerin doono. ilaah buu markaa u qiranayaa inuusan oofin ballankii horreeyey ee uu la galay. dabadeedna isaga oo aan naxariistiisa ka rajo dhigin ayuu guddoonsanayaa bal iyadaa xiriirka ilaah iyo addoommadiisa u horraysa inuu salaada tukado. kolkaas buu gabaygan ku yidhi: cabdiyow wadaeciya adduun way ka bixi waaye walbahaarka waan kula qabaa wahana ii dheere fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeexday waarsiina abiduu jeclaa waasa noloshii ra kalaa wareegta ugu haray waxaddi xoolaad. wadku kama ajoon nebiyadii inaga weynaaye nafl aadan kama wiil badnayn waase kii dilaye waxyi looma soo rogin jibriil waagi dabadeeda ninkii welima boqortooyo sugi waanu helihayn. hala wariyey sheekh iyo wadaad waracyadii diinta culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahee wacdi nooma laabnee naftaa walabta shaydaanib. wadka cudur waraaq malag haddaan weli dhiraa caawa isaguba khalqiga wa u wakiil waanu naxahayne weji qadabla weer kulul hadduu xaqa i weydiiyo allahayo walcaankan qabo iyo waalinimadaada wanakiirka geerida godkaan weyti khoof ahayn. waayaha i haysta iyo dembiga weelashay buuxshay horay waran waryadu noogu timi waaqladuu yahay ee wax sidii qubuuraha intaad iiga wehel yeesho eebbo walcada hay u gubeen waqad cadaabeedda. maantaan wuxuustuna maqnayn waxaad intaad uuntay oo uunku wada waaqif yahay wacadka meecaadka gaalada wariinka ah haddii loo wadiya naarta muslim inuu ku wiirsado adaa wacay dharaartaase miisaanka inaan waafi noqon waasinka xisaabta aan waladu khayr noqon hadduu weyne iga yeelo iyo inaan walaabida ku dhici weylintiiyo hoogga weyxaanta khaatumo waxay noqon waraaqdaydu waafaqad jeeraan hubsada waa walwalayaaye warna ma hayo gees ay arrini ii wacaal bixi. dadku laba waduu qaadayaa oo wadaahiyahay aan midina miduu weycan karin oon wadaagsamine wasdina ma laha naartiyo jannada wax u dhexeeyaaye mugga inaan naftayda u walgamo aakhiraa wacane waslad maniyaanahay asaan waafin cahadkiiye waan waanta nololeed intaan sida waxoogaaga wakhtiga maantukado geedada waajib oo xigaya. dhegaystayaal qur-aanka iyo laqbihiisa dadka ay wax uga bilaaban yihiin siday dareemi karaan waxaa tixda saraan ku googo'an duruucda qaar ka mid ah aayadaha qur-aanka ee ka hadla muuqaalada qiyaamaha lala kulmi doono iyo weliba kuwa ka hadla xilliga u dhexeeya geedida iyo isu soo bixinta dambe. kolka macid baa inta dhiisata odhan karaysa gabayaagu waa caamo. mar walba oo aan dib ugu noqdo amaba aan ka kor dhaco tu ka mid ah tixaha tirada yar ee raaga ogaas warfaa naga soo gaaray waxaan kala kulmaa macaan iyo murti hor leh. sidii cad dhadhan leh oo igu tegey ayaan u sii shiiqsadaa. tuduc walba waxaa iga soo baxa macno cusub oo awal iga diimoonaa isagase weligiiba ku dugnaa. madaxa yamaankaba waxaan u ruxaa falsamida isku sargoynta meerisyada iyo xulasho wanaagga erayada ku habboon kolba ujeeddada uu maantaa ka maansoonayo. markaas baan u garaabaa soomaalidii qarnigii 19aad ee hormuudnimadiisa u kala bayri weyday dabadeedna calanka maansada inta u gacan gelisay uga wada hadhay. raagogaas wuxuu inooga tegey maanse qurux iyo quruudba isku darsatay tixo ay midiba ujeeddo gaara xambaarsan tahay dhammaantoodse ay fartiisu ku wada taal. waxaa ka mid a qaar jacayl ah oo haddaanay iyagu jireen maansadeennii hore ay dareenkaasba ka maraan lahayd. waxaa iyagana laga hayaa tixo xalaacad ah kuwo baroor diiq ah tu ammaan faras ah iyo weliba kuwo uu ugu halceliyey maansayahano kale oo ay isqoomeen. ujeeddooyinkaas oo badidood la wada maqlay ka sokow raaga wuxuu tiriyey geeraar uu geela ku tilmaamay
kaasoo aan filayo bulshada soomaalida inuusan si baahsan ugu wada dhex fidin sida uu u tiirsan yahay iyo macnahaba kolkaad u fiirsato waa geeraar meelo dhowr ah kaga duwan maansada ku saabsan ammaanta geela ee ay suugaanta soomaalidu hodanka ka tahay ammaan qayaxantiisu ma ahee wuxuu si kooban u soo bandhigayaa waxdheefka xaddiga weyn leh ee uu meesigaasi u lahaa soomaalidii raacatada ahayd ee xilligiisii iyo tii ka dambaysay labadaba habka uu u soo jeedinayo iyo qayb walba weydiinta ashqaraarka huwan ee uu ku idlaynayo ayaa qasbaya ammaantu inay inaga timaado iyada oo gabayaagu aanu afka inoogu tirayn dhinaca kale maantayahanada soomaalidu kolka ay geela ammaanayaan waxay qayb weyn ka siiyaan baarqabka nirgaha dhala iyo xilliga uu qooqan yahay tilmaamaha la yaab kale ee uu la soo baxo hiddahaas isaga ah raaga wuu ka bayray tilmaanta baarqabkana wuxuu ka doorbiday tilmaanta awoodda iyo waxdheefka lagu qabo awrka gurgur gaadiidka aan la'aantiis qoys reer miyi ay dhaqmi karin abaarna ka soo doogi karin dhammaadka tixda ayuu inagu xusuusinayaa sida awrka loo raro iyo culayska guradiisa la saaro ee maalinta la geediyo uu dusha u ridan karo dad duunyo iyo saabaanba sidoo kale wuxuu marahayga raaga ku keliyeystay geeraarkanna uu inagu dareensiinayaa qoyska ama ninka geela leh raaxada nafsadeed ee maanshaysa mar walba oo uu milicsado kalimada horweynka iyo hareeradaba leh ee xeryaha uga buuxa iyo sida ay kashu ugu qabowdo waa beriga marka nirgaha ooda la isaga qaado ee uu ololkeedu isu baxo wuxuu yidhi gucgucdeeda arooriyiyo isku gaagixinteeda away gooha wanaataay gurxankii habilaad cirka ooga dawaamay dayaxoo galka diiday dhulka ooga sariiday dhirta oo gabalkeed iyo garaskiiba har waayey oo xanagaasir noqdeen iyadaa la gumriyoon qarankeeda gabayne aweygeeda hallaaxaay xumbadii gadfanay hadduu giilku dareero oo barqin loo gambaraasho oo adhina boodka ku gaabto guduudkeeda arooriyo indhaha waa gashirkoode away reera gobeeye ay xeryihii gingina gabxaddaada liyaad oo gasaar looga hayaamay kolka waagu guduuto korankeeda la gaato haddaan soo garba duubo oo ganka loo kabadeeyo ambaalkii gudbanaa iyo gantaalow udubkii xarga loogu gunto in gadaan liya dhiil iyo garadii waxartii iyo gurboodkii yaryaraa iyo gardhaalay dirigtii iyo midka gaadha tolay iyo ka gamuunka daleeyiyo gaalleefay mindidii intaasaan guradiisa gaarba gaar u dhigaa dhigihii godgodnaa iyo lamadii gadfanayd haddii aan gab ku siiyoon xargihiisa u giito asaan heegga ka gooyo galow buu u kacaayo hadduu wiilku gar qaado gurguurtow lama gaaree awa gaatamihii dhegaystayaal geeraarkii waa kaa waxaase ku noqosho mudan tilmaanta gaadiidka meelisyadii uu ugu dambaysiiyey ee ahaa dhigihii godgodnaa iyo lamadii gadfanayd haddii aan gab ku siiyoon xargihiisa u giito asaan heegga ka gooyo galow buu u kacaayo hadduu wiilku gar qaado gurguurtow lama gaaree away gaatamihii